marku arkay qodobka 87-aad farqada koowaad iyo farqada labaad ee dastuurka markuu arkay qodobka 99-aad xarafka fa ee dastuurka markuu arkay warqada guddoomiyaha golaha shacabka baahida loo qabo in la ansixiyo lana meel mariyo sharcigan waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharciga qodobka koowaad laga bilaabo markuu madaxweynuhu sameeyo sharcigan waxaa si rasmi ah loo ogolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal marka uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku sameeyo sharcigan waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya Thank you.